كدب مركي اي تلادا قواتي حكومة دا احمد محمد محمود سيلانيو احسب الحاكم كاكولمية كو قوليستي تلادا دالكا ايا وحا اي قبيان باكو دواقين ان اي كدقين وحبراشادة دوكسية دا خوصر دحي ان اي تخاي ميد بلا عشاء وحان اي عارين تاسي نقوتي ميد اي كفر حين سونا دوويين قبيان با والدين تاي عارده دو وحكا براتا دوكسية دا سي يدو عارين تاسي اي جرتو اسلا مركاسين اي فرحات كو بيرتاي عارده دا والدين تاي اي قودة خاندات كدانية وحبراشادة ايا وحا صويف بحاي حالات كو عصوب وحبارشادة تاسي وايداد كو انت بادان ايكا جالادين دوكسية دا دوليغا اكو وقار كالولي يهاي وحانا اي وسارة دا وحبارشادة كاقا هولغا شعرين تاسي دادال اي ربطو اي كوروغو سوقاتو وحبارشادة دوكسية دا دوليغا اسلا مركاسين ايكا لكتو كو اللغو سو يرتو حدا بطو وبركا نيمان تلو قبتاي معلمين تي ماملياش دوكسية دا كو يالا قبولة دا قلبيت كسو مالي لان قارهان قبولة دا او دالية سلل ايا اهميت كو واجهان سيدي كور لوغو قادي لا waxbarashada waxaan isla toobarkani maanta furay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo weeriyay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Salal waxaan halkaas ugu horeyn ka hadlay professor JK Ismaan Ciye waxaan warkaasi ka soo jeediyay hadalka ku aadan toobarkan iyo ujeedadiisa toobarkan hadii aan ka hadlo ujeedadiisa waxa ahay in tayada macallinka kor loo qaado oo la kordhiyo tayada macallinka si loo helo arday laysan oo aqoon lagu soo baxo marka la helo macalin tababaran oo aqoontiisuna sarreyso taasi ujeedadiisu tahay maaha ujeedadiisu inaynu eegno in wax laga helo ama lacag laga helo laakiin waynu ka helnaa cilmi taasaanu qabnaa tababarka marka lagu ka kooban yahay waa shan qaybood oo kala duwan oo ay naga caawinayaan hay-adaha adra yunisco iyo wasaaradda waxbarashada iyaduna ay leedahay qaybteeda duurkeega oo duurka ugu badan ay tahay marka insha Allah maanta ay tahay 12 bishii 2016 ama 7 bishii 1970 waxa si toos ah inoogu furmay tababarkii macallimiinta la siinayay maamulayaasha degmooyinka gobolada Salal iyo Awdal oo dhammaantood ay yihiin macallimiinta dugsiyada hoose dhexe sababta aqoontu waxa ka bilaabataa waa aasaaska marka waxaan rabnaa inaanu helno dugsiyada hoose dhexe macallimiin tayo leh si ay u yimaadaan marka xagga hoose aynu ka soo dhisno dabeetano salaan u soo soconnaa si dalka maadaama 25 sano uu jiro tayada aqooneed ama waxbarasho aynu kor u qaadnaa waxbarashaduna waa horumarka dalka taasaana naga go'an waxaanan macallin walba farayaa tababarkan ama aqoon kororsigani ma aha mid lacag mula rabo laakiin waxaan rabnaa inuu macallinku cilmi ka helo maalin kastina waan ku kormeeranaa macallinka sideeda u qaadanayna aqoon kororsigaasi ka hawlgali maayo dugsiyada goobaha labada gobol sababtu waa maxay macallin tayada rabnaa macallinku hadduuna tayadiinu loo diyaariyey una imanayn inuu ka hawlgalo maaha waxaanu sanadkan ugu talagalnay dugsi walba inuu joogo macallin tayale oo tababaran si aynu u helno ubadka sanadada soo socda kuwa tayale ay noqdaan insha Allah anu hadalkayga soo koobaya waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaya Allah subxaanahu watacaala waxa kaloo maxalis kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ka go'an tahay aqoon inuu tayada waxbarashada kor loo qaado taasina waxay ku tusaysaa hawshu noo ballan qaaday in dhammaan macallimiinta bilaa tababarka labada tababaro tiina maanta la diyaariyey sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal professor Cabdiwahaab Cabdillaahi Xaddi tababarayaasha iyo macallimiinta tababarka qaadanaysa waxaan umaleynayaa ka macallin ahaan iyo ka maamul ahaan waynu is ognahay oo wax daahid inana ka dhex yaalo waxaan uga jeedaa shaqadana waynu isku garanaynaa waxaan leeahay tababarkan aad qaadanaysaan ومن الدنيا أقومتي نخر لهم قالوا كأقوم هل أردني يا معلمين تي قارس السوق قاري بأجرة وحن جعل هاي اللافل كمعلمكم مروا البكسر هي اللافل كأردية سي أي أقومتي وحبر الشبك قبل كسير لي أود الكر لهم سوق قالوا إن شاء الله وقعمد بسير كينا وقعمد أنا قلفت يدي كهمي إن أنا وحس بدل بلد بسوعي قبل أود الرسالة إن شاء الله وكا كده بين دولنا إذن كنا واحد ذكرة جيدنا إلى سيدي سيد الفلسان محمد عبد الله دبشي كالسنتي في مقالة بورما.